Bismillaah waa 10 arrimood oo ay wadaadadu ku daaleen sida ay dadka ugu sheegayeen ayna ka dhaadhici waayeen laakiin ugu dambayn ay dadkii si fudud uga qaateen kadib markii ay fashion noqdeen ama ay ka mid noqdeen pop culture ama dhaqanka caanka ah amaba ay hirgeliyeen dad caan ah sida fanaaniin jilayaal ciyaartooy iyo wixii la mid ah garka oo la deysto wadaadadu waa ay ku daaleen in ay ragga u sheegaan in ay garka deystaan gaar ahaan dhallinyarada laakiin waxaad arkaysaa dhallinyaradii oo hal mar garka wada deystay oo xataa qaarkii aan gar u dhalan ay isku dayayaan in ay daawo marsadaan si ay gar isaga raadiyaan kadib markii ay deysteen dad caan ah oo ay noqotay fashion. Sarwaalka oo la gaabsado sidoo kale wadaadadu waxa ay ku xiiqeen in ay dadka uga digaan dhibaatada ay leedahay dharka oo dhulka lagu jiido ama anqowga ka hooseeya laakiin dhallinyaradii way ka dhiga adeegeen arrintaas ilaa uu sarwaalka gaaban noqday fashion kadibna dhallinyaradii oo dhan way ku wada daateen. Iscaataynta ama fitnesska sidoo kale wadaadadu kama aysan daarin in ay dadka uga digaan dhibaatada ay leedahay cuntada oo la badsado iyo miisaanka badan ee qofka laakiin ma jirto cid ka maqashay ilaa markii dambe tiifiyada laga arkay iscaataynta iyo jimicsiga isla markiiba waa lagu daatay. Jacaylka iyo isla dhaqanka dadka isqaba wuu yar yahay qof aan ka warqabin qaabka wanaagsan ee ay diintu amartay in ay isula dhaqmaan labada qof ee isqaba laakiin way ku adkaatay dadka badankood in ay si fiican isula dhaqmaan kadib markii la fiirsado filimo iyo musalsalo ayaa waxaa dhigahaada ku soo badanaya erayada sida baby iyo xabiibe iyo kuwa la mid ah. Wadaniyadda waxaa jirta wadaniyad islaamka looga baahan yahay kuwaas oo culummadu ay mar walba noo sheegaan laakiin dadka badankiis waxa ay diyaar u yihiin midda meelaha kale nooga soo guur. Ololaynta ama nashaad waxaa jirta ololayn ama activism islaami ah loona baahan yahay loona yaqaan faridda wanaagga iyo reebista xumaanta laakiin dad badan waxa ay u haystaan in ololaynta ay nooga timid Yurub iyo Maraykan. Tusaale ahaan ololaha ka dhanka ah kufsiga ama isticmaalka daroogada iyo kuwa la midka ah maxaa lagu diiday in laga qaato dhanka islaamka. Waalid jacaylka in aad waalidkaa jeclaato ama baari u noqoto ma wax filin laga fiirsadaba mase waa wax kitaab laga akhristo. Ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta maxay dadka qaar diyaar ugu yihiin inay ilaaliyaan nidaamka iyo kala dambeynta marka ay joogaan wadamada gaalada laakiin aysan diyaar ugu ahayn inay arrintaas dhowraan marka ay joogaan waddankooda. Sadaqada iyo sakada dadka qaar waxa ay diyaar u yihiin inay tusaale ahaan canshuurta dhiibaan marka ay joogaan wadamada kale ama ay lacago ugu yabohaan hay-ado aan la garanayn waxa ay qabtaan laakiin markii lagu yidhaahdo sakada bixiya ama sadaqada culummadu noo sheegto mar walba faa'iidooyinka ay leedahay aad bay ugu adkaanaysaa. sayniska iyo teknolojiyada dadka badankiis ma oga in culummadii hore ee islaamka ay alifeen waxyaalo badan oo ay ku horumarinayeen islaamka iyo nolosha muslimiinta laakiin diyaar uma nihin in aan cilmigaas oo isugu jira nooc walba aan baranno aanna sii kobcinno laakiin waxaan diyaar u nahay in aan culumtaas u hoos fadhiisanno dad soo turjumtay kadibna dadka ay ka soo koobiyeeyeen qaarna dafiray qaarna magacyada ka beddelay qaarna magacyadooda si qalada u qoray. Maxaa sababi kara in aan culumtii annagu aan bilownay aanan ku leenahay qaybaha ugu muhiimsan in aan u hoos fadhiisanno dad kale iyada oo weliba la og yahay in aan annagu lahaa jirnay jaamacadaha ugu da'da weyn dunida sidoo kalena cilmi kasta oo maanta jira haddii aan alifnay qaybta ugu muhiimsan laakiin arrintan waxay u baahan tahay mowduuc kale oo gaar ah.